كلتي وناكسن خيارتنا داونا إساي إذي الكيمبا ميل كستو هاتشوكتان كشور دوادا برامش كينا ما توا حدا تاريخ دو و سد حدا بشا ديسمبر سنة كالباكون يسد حيلات ما توا حاني دي شو قد بين دونا هل برنامش كليا برامش كان وكحوما هاي إن البرامش كي هوري وقتي شي آن إذي كيرا مشغولي مركا سداسولا سعودا برامش كان مركا وحان كاها اللي دونا لور قضب ومهيمة وحيابيه وقوة وينا إعاور عاي حالدها waxa soo kordhay Gaza xuduudiyinta oo weerar ku qaaday markab dagaal oo Mareykanka leeyahay iyo markab kale oo Israa'iil ay leedahay Ingiriiska oo isna sheegay markab ay leeyihiin in la weeraray waxa ka socda badda Cas iyo Bab al-Mandab ayaan barnaamijka idinku hayaa sheekada kale xiisaha leh barnaamijka aan idinku hayo markale gantaalihii loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalaha Israa'iil oo ku daatay magaalada Tel Aviv walla yaabin yahay gantaalkii loogu talagalay in loo rido dhinaca gantaalaha inta soo wareegta ayuu markale maanta wuxuu ku dhacay magaalada Tel Aviv hadaba tafasiil iyana arinta ku saabsan waan idin hayaa kooxda Kataib al-Qassam ee Hamas oo sheegtay in ay goolo weyn gaareen saacadihii la soo dhaafay iyagoo sheegay in ay siyaabo kala duwan u burburiyeen oo ay u gubeen qalab kala duwan oo ay wateen ciidamada Israa'iil ee weerarka ku soo qaaday magaalada Gaza afayeenka ciidanka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo caawa sheegay in Hamas aysan caadi ahayn awood badanna ay leedahay halka markii hore uu kalaha waa soo qabanayna meel jiraan meel joogaanba waa u tagi doona hadaba wararkaas iyo wixii kale ee soo kordhay ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doonaa kula wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan waa maalinimo axada taariikhdu waa 3da December barnaamijkana waa barnaamijka kaliya ee maanta axadaan idin soo gudbinayo qodobka ugu horeeya waxaan kaga hadli doonaa kooxda xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen inay maanta weerar ku qaadeen laba markab oo ay sheegeen inay lahaayeen Israa'iiliyiin iyagoo sheegay inay iska dhagatireen oo iska indhatireen hanjabaadihii hore ugu yimid kooxdaasi ee ku wajahnaa inay mamnuuceen in aagga ay soo maraan maraakiibta Israa'iil ay leedahay haddaba sheekadan maxaa ka jira sidee u arkeen Mareykanka dee halka ciidamada noo jooga maraakiiba noo joogta u lahaa sidee isaguna uga jawaabay xuutiyiintu waxay sheegeen in ay la dhaceen mid waxaan ku dhufanay dhahayn gantaalka badda ku dhufanay dhahayn midna waxaan ku dhufanay dhahayn diyaarad droona sidaasana u weerari doonaa hadaba marka maalmihii la soo dhaafay waxa la leeyahay maraakiib Israa'iil ay leedahay ayaa iyagana kuwa Mareykanka u tagay si ay maraakiibtooda u ilaashadaan markaas waxa la yiri maraakiibta Israa'iil halkan waa soo mari kartaan xuutiyiinta waxa ay idin ka qaadayaan lama arko Mareykanka iyo taagan kuwa Israa'iil oo taagan wixii oo dhan oo indhahooda shanta yihiin ayay xuutiyiintu maanta weerarkaas qaadeen hadaba marka ugu horeysa aan idin tuso qoraalada laga qoray kadibna waxaan idin maqashiin doonaa afayeenka kooxda xuutiyiinta oo isagu ka hadlaya sheekadan waayay marka warbixinta marka la qoray sheekadan waxa ay tahay kooxda xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba markab oo Israa'iil ay leedahay oo marayay badda Cas waa tahay dhanka kale Mareykanka mas-uul u hadlay wasaaradda difaaca ee Mareykanka Pentagonka ayaa isaguna telefishinka Al Jazeera wuxuu u sheegay in sawaariikh iyo diyaarado drone ah laga soo ganay dhinaca Yemen ay soo weerareen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee la yiraahdo Carney iyo sidoo kale maraakiib ganacsi oo marayay badda Cas hadaba sida ay sheegtay kooxda Ansaarullah jamaacada la yiraahdo ee xuutiyiinta waxay sheegeen iyagu inay bartilmaameedsadeen laba markab oo ay leeyihiin maraakiibta ka mid ah maraakiibta Israa'iiliyiinta ay leeyihiin waa tahay marka wararku marka way iskhilaafsan yihiin warbixin kale oo halkan iyana Al Jazeera ay qorayso Ingiriiska wuxuu sheegay markab ganacsi oo ay leeyihiin oo calanka Ingiriisku ka babanaya aan la weeraray uu leeyahay xuutiyiintu laakiin waxay taagan yihiin
laba markab oo Israa'iil leedaan weerarnay anaga calankii la rabaa lagu xiro wixii la rabaa loo sameeyo iyaga u taala Mareykanka wuxuu leeyahay markab dagaal aniga aan leeyahay markabka la weeraray mudamira la yiraahdo mudamirada waxay ilaalisaa maraakiibtan waaweyn macnaha markabka weyn ee diyaaradaha xambaara waxaa hareerihiisa safan oo ilaaliya maraakiib kale oo madaafiic iyo wax walba ridaaya kuwaas marka maraakiibta waaweyn ilaaliya oo markabka weyn la socda ay mid kamida ayaa waxaa la sheegay in uu sheegay in gantaal uu ku dhacay laga soo riday dhanka Yemen gantaalkaas marka wuxuu yiri wax khasaara oo weyn oo hadda gaaray markabka ma jiro laakiin waxa shoo kale drone iyana lagu weeraray isqarxisa maraakiibta ganacsiga ay ku soo koobeen Pentagonka ma sheegin Israa'iil maale Ingiriis maale qoladan maale waxay sheegeen lama arko marka waxay yiraahdeen arintan waxay muujinaysaa khatarta halka ka jirta talaabo aan qaadayna Israa'iilna marka waxay leedahay waxaan u dirayaa badda cas gujisyo iyo maraakiib dagaal ayaan u dirayaa nimankan xuutiyiinta ah waxaan rabaa inaan meel iska saaro maraakiibteyda caadeystay inay weeraraan wayay marka arinta muhiimka ee marka aan rabo inaan barnaamijka idinku la wadaago waxay tahay afayeenka Yahya Sariic ninka la yiraahdo ee xuutiyiinta ciidamadooda ayaa hadal jeediyay caawa uu ku cadeynayo inay weerarka iyagu geysteen laakiin ay weerareen laba markab oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin qala ta'ala qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi'aydikum ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين صدق الله العظيم تنفيذا لتوجيهات السيد القائد عبد الملك بدر الدين الحوثي يحفظه الله واستجابة لمطالب شعبنا اليمني العظيم ولنداءات أحرار أمتنا العربية والإسلامية في الوقوف الكامل مع خيارات الشعب الفلسطيني ومقاومته الأبية نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى صباح يومنا هذا عملية استهداف لسفينتين إسرائيليتين في باب المندب وهما سفينة يونتي إكسبلورر وسفينة نمبر ناين حيث تم واتاي وحوشيغا يا يونتي سفينة ليرادو أما مركب ليرادو يا مركب ليرادو N9 labadaas Israa'iil iskala wiiro weyn oo cadahay waa weerarnay weerarkana waxaa fuliyay ciidanka Yemen ee Houthiyiinta amarka yimid hoggaamiyaha kooxda Houthiyiinta isagoo isna ka jawaabaya baaqa shacabka Yemen ee lagu garab istaagayo shacabka reer Falastiin ee dhibaatada iyo mushkilada lagu hayo marka saakay ayaa weerarkani aan ku qaadnay labada markab uu leeyahay magacyadoodu sheegaa هيه وسيور هذلك وسفينة نمبر ناين حيث تم استهداف السفينة الأولى لصاروخ بحري والسفينة الثانية لطائرة مسيرة بحرية وحان كوغرا عني مركب ككوبات جنتال كان لبادنا ديارد أيان كوغرا عني أو كوة درون كإسقرحية أها أيولية وقد جاءت عملية الاستهداف بعد رفض السفينتين الرسائل التحذيرية من القوات البحرية اليمنية إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة في منع السفن الإسرائيلية من الملاحة في البحرين الأحمر وارر كان وحاو يمدو لي يعني. كدب مركي عايز كدقة ترين باقي يدي كإيماني إذن كا خبيسان حوغقا إذن كا قرن كا ودن كا يمن خبيسان digniinihii ay markii hore u direen iyagoo iska indha tiray oo ahaa in wax Israa'iil leedahay badda cas ee baabul mandab aysan soo mari karin in markaa ay soo mareen haddana waxaan uga digaynaa u leeyahay bartilmaameedkeenu inuu sidii yahay haddii ay isku dayaan inay aagan soo maraan waa weerareynaa inta weerarka cudwaanka ama cadowtinimada Israa'iil ay ku qaadayso Falastiin uu socdo annagu waxaan dagaalkan ugu jirnaa weeraradan u qaadaynaa waxaan la safannahay shacabka walaalaheena ee Falastiin ayuu yiri kaas wuxuu ahaa Yahya ninka la yiraahdo Sariic afayeenka ciidamada Xuutiyiinta waxaanu ku jirnaa wararkii waxaa noo soo socda sheekooyin cajiiba oo ka mid ah gantaalihii qubba xadiidiya la yiraahdo
أما غاشان كبرت أهل إرادة إسرائيل إسكاله وحلوغو تلقالي مركي قنطالها أي سوري دان حماس إنو كهر تغو أهودكو قرحيو هذا كهر وايدين شيئي قنطال كاس واوري ريدهان مركي اللي خدي إنو قنطالها كهر تغو يدو أهي واسو تشيري قنطاليه يأساقيو سلا السعودة أي وحي كرد عين تلابيب maantana sidii oo kala dhacdaaleen marka sheekadaas iyo Faiz Duweri oo ka hadlaya iyo Hamas iyo waxa ay burburiyeen waa noo soo socdaan laakiin markan waxaan galayaa afayeenka ciidamada Israa'il Daniel Hagari Daniel Hagari Al Jazeera waxa leedahay waa la yaabo ma shalay iyo darad يا مانتا ايا دغال كسودا كودو بيشا لابد بيشا سدخد بيشا تانيو ماركي بريك لغا سو لابتي معنا ماركي لغا سو لابتي حبه جوجينتي سدخ مالمود سوتا سدخدا مالمود ابو عبيده هورتا ما هينو الى مانتا ما سو حدين لكن قورالدا iyo fiidiyowyada kooxda way iska soo daba dhacayaan wararkii ugu dambeeyay iyo inta ay burburiyeen iyo qoraaladoodi iyo dagaalku sida u dhacay waa u tagi doonaa laakiin afayeenka wuxuu leeyahay arin la yaab leh sheegay wuxuu leeyahay nimankan waa halis markii hore de waa halis maadan leeynin waa hadda ma halis noqdeen maxaa dhacay maxaa isbedelay Al Jazeera markii warbixin la yaab leh ka qortay afayeenka hadaladii uu jeediyay oo dadka dhan ay ka yaabeen hadaba telefishinka Al Jazeera waxay leeyihiin afayeenka ciidamada Israa'il ninka yiraahdo Daniel Hagari wuxuu sheegay Hamas in ay ku sareeyso oo ay kaga sareeyso ciidamada Israa'il ogaanshiyaha u dhahay goobaha dagaalku uu ka dhaco macnaha xaafadaha kale yaqaanaan oo kuwa Israa'il waxba ma yaqaanaan mid kale wuxuu sheegay afayeenka in ciidamada Israa'il ay hadda wadaan macluumaad ay ku kulminayaan sidii ay hawlaha wax badan uga la socon lahaayeen waxa arinta kale ee uu sheegay kamida wuxuu sheegay in Hamas ay haysato awood ay leedahay awood oo maaragtay ku saabsan ka adeegashada dhulka hoostiisa awood badan ay ku leeyihiin macnaha askarteena meel walba ayay uga soo baxayaan ee dagaalka ku soo qaadayaan marka sida daraadeed waxay haystaan u dhahay sawaariiq awood badan oo ay ku garaacayaan taangiyadeena halista afayeenki afayeen sidiisa afayeenada sidoodaba waxa ogaataan markay shir jira ay qabanayaan been iyo run isku daraan afayeen kasta waa macnaha hay'adda iyo dawladda iyo waxa uu isagu matalayo ayuu ku difaacaa shirka jira su'aalaha markii la weydiiyo marka wariyaashu waxa odaga sidee wax ka noqdeen baad Hamas ammaanteedu waa iska galay wuxuu yiri ciidanka Israa'il iyo ayaga marka la isu fiiriyo ayaga sareeyo yiri xaafadaha luqluuqyada aqoontooda koow waxyaabaha ay nooga fiican yihiin ka mid tahay midda labaad dhulka hoostiis annaga godka meelu ka jiray ma dhaqaan ayagana fog inta soo baxay maanta dhan weerarada nagu garaacayaan midda saddexaad wuxuu yiri sawaariiqna waa haystaan oo halisa ma filayn ayaga moogta Israa'il in nimankan Al-Yasin iyo waxa kan ay la soo baxayaan ma filaynin waxay islaayeen taangiyadiina ku durdurinaysaan laakiin taangigii soo dhaqaaqaba naqta lagu hayaa xalay waa arkiiseen barnaamijka aan ka sameeyey marka afayeenka marka sheekadiisu halkaasay aaday oo macnaha wariyaashu waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa culayskii soo karay Israa'il afayeenkiiba hadduu leeyahay ciidankeenni saas waay kuwaana naga fiican waa sheeko yaab leh leeyihiin waxaana qoray Al Jazeera ayaa qoraysa oo ka soo xiganaysa hadalka afayeenka ciidamada militariga war iska ciyaar ciyaar maaha waa war meel sugan leh waaye sheekada kale marka aan galaynaa oo ku saabsan kooxda Kataibul Qassam Kataibul Qassam weeraro isdaba jooga saddexdan maalmood waxaa la leeyahay way ka awood bateen way ka sara mareen sidii ay u dagaalamayeen macnaha fasaxan gaaban ee toddobada maalmooda nimankan
وحبا وفرنيد عمل وحي أغاذين ميلاها أي كد عيب سيهين عيدان كإسرائيل هدبا مركا وربحنو أي كد قرطيمانتو كالدوان تلفزيق الجزيرة وحولياي كوحاها مقاومدا وحي شيغين إني بربريين إسرائيل هبكي أي وتين عيدا مديدا وحانا أي شيغين إن دقالك ميلاها أقعلوس وكسعودو حد أوياي ديغان كاليرادو خان يونس أو إسرائيل إسكو ديسو إني دين عالوك تاكو كشو كدب مركي سلا يدر هذا يادو دقينيس خان يونس وا كوفرتوار ماشي أي لهايد واي وا نبت قليو ددك هادين مركا شيكوين كالدوانا مركا مانتا الجزيرة أي كهبا شي ياري ماهن كغورتي مركا كوباد وحي رادين وحان دلني أسكر فربضان لحظاً أسكرية هالمر دلنا بهن مينو انت ميل وحرني آن كبر بورني حتى متكلا وحي لان سديد أسكري يقونا ميلي جوغانا مينو كحرني و آن كبر بورني وحي لان سدح تانجي ميلا كوكبني سديد تانجي ميلا كوكبني بابور تقاشامن ميلا كوكبني وحاشوطن سدح دان مالموت يساعدي ودبي ايان سميني ليه مركا مركا dadku marka marka waxay leeyihiin ninkan afayeenka iska ma hadlin ee nimanka waa la soo kululeeyay xaalku marka halkaas asagoo maraya oo ciidamadu ku dhagantahay ilaa hadda askarta tiradoodu waa intaas iyo intaas maalinta ku dhimatay wax sheega male shib waa la amsiin askartaas naga dhimatay awal hal xab ha sheegan laba ha sheegan saddex ha sheegan waxba xisaab ay sheegi jireen hadda wax xisaab مجران ويا مركا العموم مركا وحليه وحن كفهمينا تقال لدى علوس السعودة إن أي كو أود بدينيهين حماس سيدا أو شاقي جنرال فايز الدويري سببتو وحويري إسرائيل أفايين كيد عيدا كان سانو أهلا نمان كان نوحا سان بربرنوا إليهين تلابيب يمال والبنا وعدقين يان سو عجيب ما مركا سيد رضا أما awood dagaalka cid ku awood badan ayaa waxay rabta sameey karta marka wuxuu leeyahay faayis duweeri waxayna tusaysaa inay xamaas awood leedahay waqti walba ay duqaysaa talaabiib maalin cad ay duqeynay habeen ay duqeynay galab ay duqeynay macneeda maxay tahay waqtiga aan baqayna male waqtigay nagu soo dhacdo waa ku rideynaa askartooda meelahan joogana looma iman karaan marka taas wuxuu leeyahay waxa ku tusaysaa meesha dagaalku ku socdo cid awooddeeda haysata ayaa waxay rabta sameyn kartaa leey cidda laga awood badan yahay de ma madaxba ma qaadi karto goorba inta gantaal soo bixiso magaalo kale ku tuqaynaysa ma jirto leey waaye marka sheekada cajiibka caawa la weydiiyay general duweri duweri faayis duweri waxay ahayd aljazeera waxay baahisay warbixin waxay ka soo xigtay telefishinnadii israa'iil waxay leeyihiin gantaalihii aan ugu tala galnay inay gantaalaha naga celiyaan ayagayaa maanta ku dhacay caawa fiidkii waxay ku dhaceen magaalada talaabiib guryo ku yaalla haddaba aan idin tuso warbixin cajiiba oo aljazeera ay ka qortay sheekadan telefishinka aljazeera wuxuu leeyahay wuxuu ku fashilmay saaruuqa la yiraahdo qubba xadiidiya ama gaashaanka birta ah gantaalaha la yiraahdo israa'iil inay ka hortagaan oo ay iska caabiyaan gantaalaha alqasaam haddaba arrintan marka waxay keentay saaruuqii in uu ku dhaco magaalada talaabiib kaasoo markaa u hormaray kuwii kalena ay ku soo dhaceen kataa'ib alqasaam ay soo rideen oo iyaguna markaa kadib ay ku dhaceen marka waxaa hadda koorna way dhacday maantana waxaa leeyahay waa markii labaad general faiz duweri gabara wareysanaysa sida sawirka ka arkaysaa waxay leedahay jeneraale ka waranbaad gantaalihii israa'iil ayagiiyaa soo hormaray gantaalihii kale markay loo diray inta soo hormareen ayagiiyaa bilaabay inay ku dhacaan talaabiib waana markii labaad sheekadan markii hore israa'iil waxay sheegtay arrimo farsamo cillad inay ku timid kombyuutarka marka maxaa dhacay wuxuu dhahay horta wixii dhacay annaga ma oginu dhahay laakiin inta military ahaan aan ka garanayo khalkhalaa jiruu dhahay cabsi ayaa jirta gantaalka markii hore haddii cilladda lagu arkay 7 maalmood oo fasaxa intaasoo inay ka shaqeeyaan ahayd
marka isla magaalada Tel Aviv caasimadii inuu ku soo dhaco ilaa hadda lama yaqaan qasaaruhu leh waxay sheegeen male guriyo ku yaala Tel Aviv oo gantaalkii ku dhacay asaga ku dhacee kuwii inuu qabto laga rabay ayaa ka daba yimid hadara meeshii kula dhaceen marka wuxuu leeyahay wax kale isagu wuxuu leeyahay annagu marka ma ogin waxa rasmiga ee dhacay laakiin waxa kan wax caadiya maahan uu leeyahay waa mucjiso rabbaani uu leeyahay cillad farsamo oo mar walba dhacaysa haddana cilladaha farsamo noocaana gantaalaha kuma badnuu dhahay aad bay qaliil u yihiin gantaal gantaal ka hortaga inuu inta baxo soo laabto oo gurigii laga garay uu ku soo dhaco wax caadiya maahan uu leeyahay gantaalka wuu qaldami karaa gantaalka kale wuu la weyn karaa oo meel kale ku dhici karaa laakiin ninkii tuuray inta baxay gantaalkii soo laabtay isagii kusoo noqonaya wax oo maaragtay nagu cusub waay u leeyahay farsamada gantaalaha way nagu cusubta u leeyahay General Faiz Duweri maanta oo axada hal barnaamij keliya ayaan idiin sameeyey mashquul badan baa iska jirjiray maanta marka raalli ahaada berito wuxuu ka bilowday hadii alla idmo labada barnaamij ayaan sii wadi doonaa isniinta berita ah barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kusoo aruuriyey xaalada guud ee Gaza wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa aad baa ugu mahadsantihiin sida barnaamijyada mar walba ula socotaan fariimaha uga qayb qaadataan oo aad u like garaysaan una sheer garaysaan haddaad ku cusubtahay subscribe saar youtube-ka haddaad ku cusubtahay facebook-kana follow garay inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno nabadgelyo.